dhawadiyaal barnaamijkan waxaan ku soo qaadan doonaa dhowr qodob. Kow, waxa ugu horeeyo, ninkaas sadakaysan waa xildhibaan barkhad batuun, nin la yidhaahdo Jamaal Jah ayay mataana ay ku direen xarunta baarlamaanka. Xildhibaan barkhad batuun ilkaha ayuu ka daadiyey dhowr xildhibaan ah, dab loo qabto. Haddaba dad waxay yidhi soo weydiiyeen, dagaalka muxuu ka bilowday? Xogtii baan idiin helnaa, iyo weliba qabiilka uu ka soo jeeday ninkaas isaga mataanaay Jamaal Jah. Boorme haada ma sahlana, waxaa uu wax alli iyo wixii dukaamo ahaa iyo becsharadii iyo wixii dhanba iridaha loo laabay. Booliska meel kasta mataanaay taagan, dadkii shacabka waxaa lagu hanjabiyay inaysan tallaabo qaadi karin intii soo baxay rasaas baa mataanaay u dhacay. Jabhad baa idan mataqaanaay wadada xiratay, isku xiraysa halgeysiga Boorme, xaaladku mataqaanaay ma sahlana. Balse marka hore aan ku bilowno saaka, golaha wakiilada Somaliland waxay u fadhiisteen in ninkii ahaa xildhibaan Maxamed Abiib in maamuska xayuubin lagu sameeyo. Arrintii iyada ahayd iyadoo ay socoto ayaa ninkan barkhad batuun waxaa aad u qeyliyey Jamaal Jah oo ka horreeyey oo ah nin abaar jecla ah, walaandheer ninkaas isku taaban. Waxaa taabtay ninkii ahaa Maxamed barkhad batuun, wuu fiiriyey, saad wada arkayseen kamarada, wuu fiiriyey inuu barkhad yahay buu arkay. War midgaayo gacanta naga qaad buu yiri marka. Dadku waxay arkayeen in barkhad uu gacan qaadayo, laakiin waxaa ka horreeyay midgaayo gacanta naga qaad markuu dhahay waa xanaaqay, waa kan taleefanka ku tuuray. Bal saaxiibka yaa u imaaday markaa doktorshadii oo asaga arrimahaasi si weyn ula socday. Doktorshada uu soo dhawow Soomaaliya waxaa isku faaraya horto maxaa wax la yiraahdo laadheernimo iyo qabiil iyo xoog iyo baaki. Maasha haddii aadan reer adag aad ka dhalanin oo aw ilaa rugna shadiid lagu istaago waa cagta loo marinaya sida barakad ninka ahaa xildhibaan Abiib oo kale. Aad baad u mahadsan tahay Bidhaarow. Waxa ka socda Soomaaliland waa wax argagax leh, waa wax maartay gebi ahaanba gobolkan oo ahaan jiray gobol aad u nabdoon. Aad mooday hadda inuu dhanka colaadda uu geli doono Muusena uu hoggaanka ugu hayo. Waxaan ogsoonayn maalimadii shalayd in la afduubay ninkii xildhibaankii Maxamed Abiib, maantana dhawadarta dagaalka xooggan ee golaha baarlamaanka ee Soomaaliland ka dhacay ee gacanta la isugu tagay ee dhaawaca badanna uu ka dhashay, gebi ahaanna la dhihi karo meeshaas wixii ka dhacay wuxuu ahaa dagaal aan waxba la isu reebanin. Haddaan gudagalno dagaalka ka dhacay baarlamaanka ee Soomaaliland, horta dagaal culus ayaa ka dhacay halkaasi. Ninka la dhahay barkhad batuun iyo nin kale oo laandheernimo sheegtay Jamaal Jah oo sheegtay inuu beesha madaxtooyada yahay ayaa halkaasi faraas ku saaray. waxaad arkaysay halkaasi in xataa ay intay gacan ka gudubtay in madaxa la isku feeray ninkii barkhad batuuna wuxuu la soo baxay baalan caadiheen, baalan caadiheen ayuu la soo baxay, cid qabataan la waayay meesha reesha asxa dhammaantii la isku tagay laas ugu wada feeray inaad maxaa waxaa lala yaaba meesha ka dhacay. Xataa wax markii la kala qabay waxaa labada nin kala qabtaan mugtay barkhad batuun meesha ku degeen, diyaaradda meesha taalay waa meel lagu kala guurayay oo nin walba leeyahay. Waxaad arkaysay sababta uu barkhad gacanta u qaaday waa ninkan markuu la hadlay barkhad baa gacanta qaaday. Laakiin meesha waxay ku bilaabatay meesha su-aalaha socday iyo jawaabaha socday, meesha oo waxba meesha codayntu socotay oo inay loo codeeyo xildhibaan Maxamed Abiib in gebi ahaanba xilka laga xayuubiyo, xasaaladda xildhibaanada laga xayuubiyo, kadib maxkamad la soo tagay iyo barnaamijku waa barnaamijkana Muuse ayaa soo diyaariyey. Baarlamaankana wuxuu ahaa shir degdeg ah oo la isugu yeedhay buu ahaa. Arrintii su-aalihii socday marka ninkan wuxuu sameeyey barkhad batuun, ninkan xildhibaankan ka horreeya isdagaalayaan ayuu dhabarka ka taabtay. dabar wuxuu kadad wuxuu rabay inuu dhaho ka aamus maash oo dee waxba ku darsanin oo aduha codaynba. Markuu saa u fiiriyey waxaa ka dhalan gaabo ka dambeeyay rufis laan in saa gaal ka taabtay saas uu jalleecay jalleecaw jaa in laan gaabo arkay war midgaan baa taa ciid dhabar kaga taaban dhabar kaga taaban baasha waxaa xasaanad maxaa taagnayd xiisad baa taagnayd nimanka beesha reeshaas waxay rabeen inay gebi ahaanba xilka xayuubiyaan ninkaas ayay rabeen. Ninkana wuxuu ku soo sabanayay inuu taageero oo xildhibaannimada ilaaliyo oo haddii maanta ninka saaxiibkeena xilka laga xayuubi berri aada laga xayuubin mogta wada furantay noqon, laakiin haddaad diidna barnaamij adagoo wuxuu noqonayaa xildhibaanada barnaamijkooda soo geli karin ayuu noqonayaa. Markuu gadaal eego arkay laangaa fadhiya gadaal midgaayo hay tahay midgaayo tahay ninkan boqolka ka tagtay nimankan midgaan laguma dhaho, midgaan la dhaho xaq buu umala waa nimo Soomaaliyeed taariikh ma maalin raacday waxaas in la daba taagnaado boqol sano la daba socdo arintaas waa khalad. Midgaantii ninkaasi kama qan tahay boodintu soo booday